sida aan la socono wadanka wuxuu ku jiraa marxalad doorasho hawliina waa bilowdeen marka waxaan halkaan idin kugu soo gudbinaynaa kadib wada hadal iyo sheekaysi dheer oo aan ka yeelanay marxaladaha dalku maraayo doorka ay ku leeyihiin salaadiinta Soomaaliyeed iyo hadda sida wax u socdaan waxa ka soo baxay warmurtiyadkan maanta oo taariikhdu tahay 25/8/2021 bismillaahi raxmaani raxiim warmurtiyad sida la wada ogyahay dhaqanka Soomaaliyeed duubabka 135 waa hay-adda dhaqan oo ah marjaca ugu sarreeya hay-adaha dalka Soomaaliya sidoo kale duubabku waxay ahaayeen tiirdhexaadkii ugu horreeyay ugu weyn marxaladihii kala duwanaa ee dalkeennu soo maray haddaba iyadoo lagu jiro doorashada Soomaaliya xilligeedina uu bilowday ayaan waxaan dareennay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno hadba yacni fikirkeenna iyo waxay nala tahay iyo doorkeennu wuxuu yahay inaan u caddayno haddaba doorasho hadda socota waxaa wax lala yaabo ah in la yidhaahdo waxaa wax doornaya ergo 4/5 oo saldhigeedu yahay qabiil sidee loo ogyahayna qabiil waxaa madaxu ah duub ama isin ama suldaan ama boqor cidda wuxuu rabaa ahaade mana jiro inteenaanu haddaan is wareysanay inta kaloo naga maqanba inta doorashooyinku bilowdeen ilaa iyo haddoo qaar ka mid ah howluhu ay meel dhexe marayaan oo habraacyada qaarkood lasoo saaray haddaan is wareysanay waxaan iska weynay qof naga mid a oo lala xidhiiday oo wax laga weydiiyey doorashada iyadoo doorashadu qabiil tahay qabiilku duubku madaxu yahay waxaa lasoo xulaya in ay erga yihiin nasiib darada intaas la eg waa waxaan la yaabna lana qaadan karin waa waxyaabaha aan aad u maaragtay isu keenay inaan dareenkeena la wadaagno bulshada mar kale haddaba nasiib darada la yaabka noqotay si baal marsan shuruucda iyo curfiga wadanka u yaalla in si aan gabasho iyo sariyeeshan lahayn la isugu dayo in lagu tirtiro kaalinta duubabka iyo odayaasha dhaqanka 135 ee la isku qanciyo in maanta laga tallaabsan karo ama la qariyo doorkooda duubabka Soomaaliyeed waxa ay bayaan ku soo gudbinayaan talooyin ku saabsan in ay habraaca madasha inay raacaan madasha wadatashiga qaranku kow duubabka 135 ee Soomaaliyeed ayaa xaq u leh inay howlgeliyaan odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada ee soo xulaya ergooyinka doorashada jufada kursiga isla wadaaga laba maadaama aan weli loo gudbin doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah oo uu habqaybsigu weli beelaysan yahay sidii horeba u dhici jirtay 2016 duubabka Soomaaliyeed 135 waxa ay gudoomin doonaan go-aanka bulshadu kusoo xulanayaan ergooyinkooda iyaga ayaana xalin doona haddii khilaafaad soo dhexgalo bulshada dhexdeeda ka yimaado bulshada dhexdeeda iyaga oo kaashanaya bulshada qaybaheeda kala duwan saddex waxaan faraynaa golaha wadatashiga qaranka in ay ka laabtaan habraaca ay soo saareen gaar ahaan kuwa ku saabsan in dhaqaale laga qaado ergada b in guddiga farsamada doorashada ay soo xulaan qayb ka mid a ergada waxyaabaha ugu yaabka badan guddigii farsamada ee la rabay inay habsamo socodka iyo cadaaladda ay ka shaqeeyaan oo ay garsooran haddii khilaaf yimaadana ay duubabka iyo salaadiinta kale iyo jufada isheysta ay la kaalmeeyaan iyaga ayaa qayb ka ah iyagaana garsoor ah guddiga wax soo xulaayo qayb ergadii la soo xulaana iyagaa qayb ka soo xulaaya waa waxyaabaha la yaabka loon aragnay ugu dambeyntii ismada ma ahan shaqaale dowladeed oo lagu amraayo inay ka qayb qaataan howl aysan iyagu waxba ka ogeyn salaadiintu mar walba waxay u taagan yihiin kana qayb qaadanayaan nabadgelyada xasiloonida iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa duubabku diyaar uma aha inay markhaati ka naqdaan raqda bulshadoodu la kala qaybiyey qayba meel loo diray kadibna iyaga la yidhi idinka iyo gabdhihii dhinacay ku socdaan dhalinyaradii dhinacay ku socdaan bulshada rayida ergo
adiga waxaas waxaan naqaano mahan marka ragda dadkeena la kala qaybi marka tii kama noqon doono waxaan leenahay qof walba roolkiisa ha la siiyo siyaasigu siyaasigiisa ha qaato dhaqanka dhaqankiisa ha loo dhaafo culimada culimadeed ha loo dhaafo qof walba roolkiisa ha loo daayo waxa la isku haysta anaga waa roolkeeni waa ergo waa qabiil waa bulsho anaga madax ka ah cid aan kala gogortamayna ma jirto waan salaamintii salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta